الحمد لله والثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وعن شعبك الصومالي اللي وذاق إيناها والقلب اللارن ومال ما أغايين إيكا سعودين دولة قبالة ديادة قل مدق إيو هرشب إلا وحان ما أنت عيدا كحوق الدلك الصومالية إيو حوق ودنقا هجي سياشا وهو بيستنا إلو وريقين ديقان كقايب قايب واتولاءات أوين ومحكمة دو أهيد الشباب waa dadka uga yeeri jireen gobolka mudug iyo gobolka galgaduud degmadaas iyo deegaankaas waxay burburiyeen ceelashii biyaha waxay barakaciyeen dadkii deganaa waxay gubeen oo ayadan dhulka dhigeen anteeradii hormuud oo dadku isgaarsiinta u adeegsan jiray hawlgalkaas maanta dhacay waxaa ka horreeyay hawlgalladii ku xigay deegaanada ka horreeyay ee laga soo sifeeyay cadawga sida deegaanka qalaanqal dhisiq shuruuf leh dhuumoodle caliweyd meegaagduub iyo waxay la mid ah cadowgu ummadda soomaaliyeed waxaa maanta ku socda howlgal ballaaran waa iska kaabsanayaan shacabka soomaaliyeed iyo dhallinyaradooda xoogooda hubaysan iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dhowaan in guulo ballaaran laga gaaro sidaas oo kale gobolka hiiraan waxaa shalayta ka dhacay dagaal wuxuuna ka dhacay tuulada deegaanka la yidhaahdo moore eri iyo qarfo waa laba deegaan oo ay cadowgu shalay haysteen ilaa iyo lix xubnood oo cadowga ahaa lagu dilay ciidankeena nin ka mid aha ku dhaawacmay ka ayagana guul baa laga gaaray waa deegaanka moqorkori oo waddada u baxda dhanka aadan yabaal oo ay ugu talagaleen inaan xiriirka aadan yabaal iyo moqorkori in la kala jaro ama hiiraan iyo shabeellada dhexe in la kala gooyo halkaasna guul aada u ballaaran baa laga soo gaaray dhanka shabeellada dhexe howlgalladii ka socsocday ee burburinta jiidaha xooggan ee cadowga masaajid cali guduud duqayntii iyo burburintii baa ku socota jiidaha cadowga deegaankaas masaajid cali guduud waxay u tahay istaraatiiji cadowga waxayna doonayaan inay ka difaacaan galmudug iyo intay hir shabeelle ka haystaan waana meeshii ay ka qaadan jireen canshuurta ee isugu xiri jirtay gobolka banaadir gobolka shabeellada dhexe iyo gobolka galguduud halkaas burburin xoog badan baa ku socota walina duqayntu way ku socotaa duqayntaasi waxaa hogaaminayay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabadsugida soomaaliyeed sida uu noogu sheegayba horay wasiirka hogaankeena wasaaradda warfaafinta shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah